faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya diyaaradda ay leedahay shirkadda halla airlines oo ku dhacday bartamaha garoonka diyaaradaha ee muqdisho diyaaradda oo ka timid magaalada garowe ee caasimada puntland ayaa waxaa saarnaa soddon iyo afar ruux oo rakaab aha shilka diyaaradda ayaa yimid kadib markii ay ka baxday diyaaradda dhabaha ay diyaaradaha ku ordaan taasi oo sababtay in diyaaraddu ay burburto shilka diyaaradda ayaa waxaa ka dhashay dhaawacyo soo gaaray qaar ka mid a dadkii saarnaa diyaaradda iyadoo aysan guban diyaaradda ayaa waxaa socda gurmad loo fidinayay dadkii saarnaa diyaaraddaasi dhaqdhaqaaqa garoonka diyaaradaha ee aadan cadde ayaa waqhtigan hakad ku jira maadaama ay diyaaradda ku burburtay bartamaha dhabbaha ay ku ordaan diyaaradaha taasi oo keentay in hakad uu ku yimaado shaqadii garoonka diyaaradaha ee muqdisho ma jirto wax wara uo kasoo baxay hay-da duulista rayidka soomaaliyeed iyo sidoo kale maamulka garoonka diyaaradaha ee muqdisho oo ku saabsan shilka diyaaradda halla airlines ay ku gashay garoonka diyaaradaha ee magaalada muqdishoku dooro xirmada bilaha anlimitedka adeegga dhammays xawaaro sare iyo qiimo jaban ku shuba ondoolar oo keliya oo hel nlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah uga shubadahab koor nambarka xidig hal brhal afages